بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون سيدا أدوكتهين قلبتها هالكان وحاكا دعي فعل أرقاقحيسو وآدو فولحون ولغو قادي قبل كبنادر مدحديسي قدومياشا دقموينكا قبل كبنادر إيو أغاسيمياشا قبل كبنادر والشرية لغو قادي ficilka argagixiso wuxuu geystay dhaawac iyo dhimasho ilaa hadda inta aanu ognahay waxaa dhintay 6 qof oo ay ku jiraan 2 gudoomiye degmo iyo 2 agaasime sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhaawiciisu uu halis ahayn hadda aanu digfeer ka nimi soo aragnay laakiin ku jira dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan inuu xaaladiisa ay caadi ku soo celiyaan waa fiican yahay ilaa hadda sidaan ku soo aragnay ilaahay ha uu siyaadiyo caafimaadka iyo nabad qabka waxaana dhaawacay inta aanu ognahay 6 kale oo cusbitaalada aanu soo marnay aanu kula kulannay dhaawacooda dhakhaatiirtu kula dadaalaysay dhaawacooduna kala duwan yahay waxaanu cambaaraynaynaa dawladaha ficilka argagixisay bahalnimada waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed wax qarsoon maaha in dadka iyo dawladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso isu soo urursatay qaarkoodna gudaha laga duufsaday oo doonaya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la'aan dagaal qofkii ku jira dhimasho dhaawac waa la kulmaya marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka ficilka xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aad loo soo qorsheeyay maadaama uu gaadhay meel aad muhiim noogu ah baaris ayaa ciidanka booliska taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen waana ogaan doonaa sida ugu heerka sareysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada cidii ka dambeysay iyo cidii gacan siisay ee gaarsiisay halka uu gaaray wixii ribooda iyo wixii ka soo kordha ama dhibka dhacay waanu isleenahay inta aad sheegteen buu ku koobnaan doonaa waanu la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba marka anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha ka ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed nabadda jecel horumarka iyo wanaagga jecel waxaanu tacsiin u diraynaa intii dhimatay Allah u naxariisto naxariistii janno Allah ha geeyo waa galayaan waxay ku galayaan iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya oo wanaag la raba ayay dhinteen argagixiso ka gardaran ayaa ficilay soo maleegtay ku dhinteen waxaanu ku dadaalaynaa inaanu caafimaadkooda iyo soo kabashadooda ku dadaalno intii dhaawaca sida ugu fiican ee suuragal ah waxaanu shacabka Soomaaliyeed leenahay hal isdejiyo dagaalka argagixisada aynu kula jirnaa wax adoon la og yahay weeye intii aynu dalkeena ka ciribtiraynana waa la dhimanaya wadamo badan oo ina ka xuma ayaa maanta laga ciribtiray oo nabad ku nool shacabka Soomaaliyeedna maanta waa u diyaarsan yahay dawladoodu inay gacan bira ku qabtaan kooxaha argagixisada baaris ayaa socota laakiin ficilku ama shilku wuxuu ka dhacay qol shir oo gudoomiyaha gobolku uu kula shirayay madaxda gobolka Banaadir way socotaa in qof si u helay access uu soo galay oo sidaa dhibka u geystay oo aanay u badnayn ama wax meesha lagu sii diyaariyay labada mid bay noqon kartaa waxaan ka suganaa ciidanka booliska inay baarista soo dhameystiraan aad u mahadsantiin